الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, aqoon-yahanada, waalidiinta sharafta badan, caruurteena, dhallinyaradeena dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bacda salaan, allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa oo maanta intuu noogu kulansiiyey khayrkan iyo wanaaggan ilaahayna waafajiyey. allahaas subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa. bacdigeeda dhammaan inta arrintan wanaagga leh ka shaqaysay ee ugu horeeyaan ururka dhallinyarada maajey, walaalaha Soomaaliya jooga oo xafladan soo agaasimay oo horkacay walaalkeen Macalin Xasan tiimkiisa, iyo dhammaan inta meeshaan joogto hawshan wada, ayagana waa u mahadcelinaa. sidoo kale waxaan u mahadcelinaa waalidiinta iyo caruurta oo soo xilqaamay waqtiga uu soo horay oo inay imaadaan. intaas ka bacdi arrintan oo agoon in la garab istaago waa arrin weyn oo diiniya ah. marka waalidiinta walaalaha oo arrintan mar walba u taagan oo juhdi ku bixiya, dhaqaale ku bixiya, oo agoontan kafaalo qaaday, waxaan leenahay ilaahay ajar iyo xasanaad ilaahay ha siiyo, maalkooda ilaahay ha u barakeeyo, awlaadooda ilaahay ha u xifdiyo, waalidkooda ilaahay ha u dembi dhaafo, wax alle waxay jecel yihiin oo macsi ahaynna ilaahay ha siiyo. intaas ka bacdi, sidoo kale waalidiinta meeshaan joogo qaar waxay u yihiin aan umaleynaa hooyo, adeer, abti, ayeeyo, awoowe. waxaan umaleynaa mas-uuliyadda naga saaran caruurtan maanta caruurta in lacag la siiya keliya ma aha, in la ogaado oo madaxa loo salaaxo waayo. marka idinkana ilaahay ha idinla garab galo. waxaan leenahay marka dhammaan inta arrintan ka shaqaysay ajar iyo xasanaad allah siiyo. caruurta waxaan umaleynaa intaan inay ka badan yihiin oo u baahan kafaalo qaadis. waxaan umaleynaa tanaan hadda in muddo ah waqti ka soo wareegatay wax in la siiyo. marka hal isxilqaabo waajibkana saaran intaan noolnahay